حالكم يا ولد. halkan daawadayaal aan ku suganahay waa barxadda siirooga ee afafka hore ee dawladda hoose ee magaalada Burco oo goor dhaweyd uu ka bilaabmay mudaharaad ay dhigayaan qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiyada mucaaradka Soomaaliland kadib markii uu goor dhaweyd soo baxay war sheegaya in ciidamada Soomaaliland ay weerar ku qaadeen jabhad la sheegay inay ku sugan tahay buurta Gacanlibaax taageerayaashan cadaysan iyo sidoo kale dadweynahan ayaa duhurkiis ugu soo baxay halkan waxaan ay shidayeen taayiro ay gubeen iyagoona sidoo kale dhagaxan ku goynaya qaar ka mid ah wadooyinka ilaa iyo hadda ciidamada booliska Soomaaliland wax talaabo ama qaadin halkana kuma sugna wararka ka soo kordhay mudaharaadka ka soconaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaad kala socon doontaan telefishinka horyaal Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan iyo Cabdirsaaq Baradho wararka telefishinka horyaal magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer gaabo ayaa hadda lagu gubay boorkii xisbiga kulmiye ee shirweynaha lagu cilaaminayay ayaa hadda soo dejiyeen oo ay gubayaan